wareegsida maduun aragnay dhibaatooyinka wasiirku akhriyay qoraalkan ka-id iyo weli door badnaysa lansaxa qaladaadka dhihi anisi ku meel gaar e lan rooji dhammaan shaqooyinkii kambaniga galeer wakiil un ku haayay wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed. Barqadan waxaa tito dikireeto iyo kubati xafiiska wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya oo aan ujeed yahay intii la amar dambe shaqooyin la ka sameeyay kambaniga caalamiga galeer oo iskuul galow geyga koonfur galbeed ee soomaaliya. Warqadan iyo waliba si ku dhawaaqay wasiirkiigeenka wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya gaar ahaan waliba si hanjeediyay mas-uulintii kambaniga galeera oo sadafayliya aan la shaqeeyasi wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya kala shaqeeyso bixinta taargooyinka laysamada iyo tres mataraha oo canshuuraha saddex diroodlaha heshiiskaasi oo dhacay taariikhdu markay ahayd 1-4-2015. Wasaaradda gaadiidka markay aragtay cabashooyin aad u fara badan oo ka imaanaya bulshooyinta maamulka reer koonfur galbeed guud ahaanba qaybaheeda kala duwan waxay xaqiijisay oo ay ka baaran degtay in heshiiskii la garab maray oo ay jiraan in laga qaado gaadiidka lacago aan sharci ahayn ama sharci darro ah iyadoo la adeegsanayo magaca wasaaradda iyo shirkadii u xilsaarneyd ee galeer. Wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda iyada oo heshiis hay-adihii fulinta ay gudan waayeen waajibaadkii loo xilsaaray, sidaasi daraaddeed wasaaradda gaadiidka dhulka cirka markay aragtay qaladaadka jirinaga kalena waliba isuuna meelasay ku hadalay wasiirka wasaaradda baabuurta irkii dhulka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya cabdulaahi aadan axmed balaaga isuuna faahfaahin dheeraada ay kibi warqadan oo shaqrooujinta ahayd tii laka sameeyey kambaniga caalamiga galeer oo iskuul galow koonfur galbeed ee soomaaliya gaar ahaan magaalada baydhaba. Wareegsidan maduun aragnay dhibaatooyinka wasiirku akhriyay qoraalkan ka-id iyo weli door badnaysa lansaxa qaladaadka dhihi anisi ku meel gaar e lan rooji dhammaan shaqooyinkii kambaniga galeer wakiil un ku haayay wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed. Dhibaatooyinkaas oo runtii inta ka-id markii unu aragnay cabashada dadweynaha nahaniina nagati lacaga sharci darre e iyo mayla raayo isu tallaabooyin ee wasaaradda iyo kambanigaba amar la nin ku haysana la qaadi si qaladaadkaas lansaha iyo weli wasaaradda go-aansatay dekreetadan sida ka-id weli nafaday inaan hoosta ku hariiqa laku bilaabo sacadda un hata hadalo hayna magaca wasaaradda gaadiidka iyo kambaniga galeer ee wada shaqayntii lahaayeen oo un hil saaranaayay dokumentiyada ka-id wareegtadan anis mayla raayi ee servicekaas biya an in la roojiyey wal magaca wasaaradda gaadiidka iyo kambaniga galeer ka saabsan oo lacag laku ku qaado karo shacabkana ma jirta laku bilaabo sacadda un hata hadalo hayn. Wali in sheegana shacabka soomaaliyeed degan goboladan koonfur galbeed gaar ahaan magaalo madaxda ku meel gaarka baydhowo oo hoolo intan ka badan hata ku socotay jahwareerkaas inta una ku saxaana cid lacag ku qaado korta ama shaqooyinkaas sheegado korta ma jirta maga kasta yay wadata ciidan haatay qolooyinka shaqaalaha ee horay inka idminaayay inay kambaniga la shaqeeyaan naga toy habka lan qaadow iyo goorta la qaadow dibaha ku sheega doono. Marka wali codsadaana inaysan shacabka si laif e isa dhegeysi ee badiisigatiin saxaafada ingeysidan wali nafadayaan oo ka hadala magaca wasaaradda gaadiidka iyo magaca kambaniga galeer oo wada shaqaynta lena anuunu raaligelin ku siina shacabiga qaladaadka dhihi oo una hata dhammaan shaqooyinkii una wedni aan roojina inaan raaligelin ku biina waana aan ballan qaadna inay mayla raay mar dambe aan dhiyaan waliyo xaqna ninka lahaa inay leeyaan ku qaad wala xaqninka leeyahay hab
كلهم قادوا أو أه حبده فرن أو شرعه أو قفول بأرجع القرآن لكم قادوا أو دكم من ده راتر عليه. حسكو وضع ضوبة شغل رجوكم كم بنجا عرمجا قليرا يا ولبا كويسة هل مدوين جن قدم بي بيدا ولا كدر ما يجنات تدي كشغل يسا بيدا بانشورات بعد اللي كقادو مصلا سالة محمد مصلا راقي ورباهند دولة كونفر قلبية دي سماليا بيدا بو